Assalamu alaikum. Dab ayni biyuhu damin karin. Mahbous aana la qoonin. Waxa u yahay. Sirta dhisidda ahraamaadka Masar. Qabriga Jenkis Khan. Maanta waxaan halkan kusoo gudbinayna. Hal xiraalooyin taariikhi oo aan fasir dab ah loo haynin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaan ku bilowno maxbuus xiran koofi bir ah oo aan la aqoonin waxa uu yahay Faransiiska qarnigii 17aad xilligii uu xukumaayay Louiskii 14aad waxa xabsiga la dhigay amar ka imaaday boqorkaas nin madaxa koofi bir ah loo geliyay waxa uu yahay magaciisa sababta loo soo xirayna ayna aqoonin dadka mas'uulka ka xabsiga qaabka wajigiisa shakligiisa cid taqaana ma jirto sidoo kale ninkan wuxuu xabsiga ku jiray 18 sano waxaana loo sameeyay ilaalo u gaar ah oo haddii xabsi kale loo wareejiyo raaci jiray xabsiyadii lagu xiray waxaa ka mid ah xabsi taariikhda Faransiiska caanka Bastille oo soo caan baxay xilligii kacdoonkii Faransiiska maxabuuskan wuxuu geeriyooday 1703 waxaana magac ahaan lagu diiwaan geliyay jumladan ah nin da'diisu tahay 100 meeyo wax kale laguma qorin arrinka maxbuuskan waxaa laga alifay qisooyin cajiiba waxaana ka mid ah dadka wax ku qoray faylasuuf caan ah Voltaire waxaa la isku dayay in hal xiraalaha ninkan la kala furo loo ogaado waxa uu yahay kuwa ayaa leh ninkan wuxuu jeclaa hooyada boqorka Louiskii 14aad kuwa ayaa leh waa in adeerka boqorka uu isku dayay in uu afgembiyo kuwa ayaa leh sidoo kale waa wiil uu si sharci darro uga dhalay boqorku haweenay aanan xaaskiisa ahayn ilaa hadda xaqiiqada dhabta ah lama yaqaan ee ku saabsan maxbuuskaas dab ayna biyuhu damin karin taariikh ahaan waxaa la wada ogyahay waxa lagu magacaabo dabkii Griiga dabkii Byzantiyiinta qarnigii 7aad ee miilaadiga Byzantiyiinta oo xilligaas dhulka Turkiga ilaa Griiga xeebaha badda cad ka talin jiray ayaa sameeyay dab tuubooyin loogu talagalay laga ridaayo leefayana doomaha biyahana saameyninin oo ka holcayo dusha biyaha dabkan doomaha leefayo oo xitaa biyaha si toos ah u taabto aanan damaynin guulo waaweyn ayuu u horseeday dagaaladii dhinaca badda Byzantiyiintu ay galeen quruntii dhexe dagaaladii ay muslimiinta la galeen ayay sidoo kale adeegsadeen dabkan ilaa hadda si dhab ah looma yaqaano waxa uu ka samaysnaa dabkaas waxaa xusid mudan in arrinkan uu ahaa sir aad iyo aad ay u ilaalin jireen Byzantiyiintu ciddii isku dayda faafinta sirta dabkaana masiirkeedu ahaa dil ahraamaadka Masar waxaa laga yaabaa inaad maalin daawatay dokumentari isweydiinayo sidee loo dhisay ahraamaadka intaan leeg xilli ayna jirin aalado waaweyn oo dhagaxyaha intaas leeg lagu qaado inta aanan aqoonin ahraamaadka ahraamaadka Masar waa dhismayaal waaweyn oo saddex gees ah ku yaalana daafaha Qaahira deegaanka Jiza waa dhismayaal dhagaxyo ka samaysan oo aad u waaweyn la dhisayna 4000 sano ka hor qiyaastii xilligii faraacinadii Masar waxaa la isku raacay in ay yihiin qabuuro boqoradii faraacinada mid walbana wuxuu huwan yahay magac boqoradaas ka mid a sida Khofo, Khafra, Yamanqara su'aasha ugu adag ee taariikhyahanada ka yaabisay ayaa in dhagaxa lagu dhisay ahraamaadka laga keenay meel ka baxsan meeshay ahraamaadka ka dhisan yihiin dhagaxyaha intaas le'eg sidee loo soo qaaday xaggee la soo mariyey ma webiga Niil ayay soo mariyeen ma teknolojiyad casri oo dabar go'day ayaa lagu keenay waa hal xiraalo aad u adag oo la fasiri karin ilaa hadda qaabka ay faraacinadu u dhiseen ahraamaadkaas waxaa xusid mudan inay jiraan ahraam kale oo waydaas la dhisay oo ku yaala wadamo kale sida Suudaan laakiin dhinaca weynka iyo xajmiga kuwa Masar wax la mid ah ma jiraan qabrigii Jenkis Khan Jenkis Khan waa hogaamiye Mongoli malaayiin qof laayay hirarkii dowladnadii tataarka intii uu socday ninka taariikhdaas madow leh dhulka malaayiinta kiilomitir ahna qabsaday dhisayna mid ka mid ah imbaratooriyadaha ugu waaweyn taariikhda lama yaqaana ilaa hadda si dhaba meesha lagu duugay geeridiisu waxay ahayd 1222 miilaadi qisada geeridiisa wuxuu ahaa 7 sano jir xilli uu la socday kolonya ciidamadiisa kuna sii jooday Mongolia asagoo maraaya dhulweynaha Shiinaha ciidanka oo meel degan ayuu asagoo aad u daalan neef guraayo isku dul tuuray rarka gaadiidkiisa wuxuuna u yeeray wiil u dhalo lagu magacaabo Tolloy asagoo ku yiri waxay ii muuqatay in aan socdo halkaas ayuuna ku geeriyooday
كدب جيريدي سشاع لغا مقادين عيدان كان لو مشيقين إلى وقت دنبه مركي أي جارين للكي منغوليا مركي أي سلادين تي مغولكا قرابة دي سي حاسس كي سي أي سغونتيين لونا سمي مناسبة سغوتنا أيا وحاميد كي سلو ديبي كوتا عيدان حولان قاب سر أهنا أقاضي وحين كدوغين ميل آن لاقونين دو شبور ليدا قدها فوق أي منغوليا ميل قف آن أقونين تاكي كارين أذاك تاينا إن لقارو وحالا شيغا إن شقالي قبرقا قضي إي عد والبقو كدويد أغاقارك لديلي قابك اللو آصيبا إلا هدى لمي قانو قبرقا جنكيس خان لسمياش حضارة دي رومانكا بارتما مقالة الروما يتليانيغا وحاكو يالا لسما كولوسيوم أولا لسي وقت لغا جوغا لبا كون أوسانو لسما مابكا لغا أركي كارو سيدا نومو قطو إن كاستو هالحدالة لسما ياشا رومانكا وقتي آنا فوقين لأغادي هدانا مدى آتو دير أيا لإسوي دينجري لسما ياشا عمرقان دير إيكو منانكا سنانا نسبدلينين دلاعينين ماركي لغا ريبين او بني آدم او قصدو محي كدسين محي أديك سدين رومانكو كدي بقلال سانا وحال لأغادي إني رومانكو أديك سدين دنبسكا فولكانها دنبسكا او ريبو ماركي فولكانكو ولي بهير وحي جارين اي بدو قوذي هذا كسو بحيان قارهان قعن كنابولي اتلقانيغا ميت كهويني لغو مقعاب الزين زوي كونساقال بقولي كوي تدباتنكي شقال شينيسا اياكم فرد دالكاس كسو فاقي ميت هويني ديمتي لباكون افرتني شانسان كهر وقت لغا جوغو قابورا لغو دوغ جري قويس كهان اشينها حكوم جري ارنك عجيب كه ايا ان هويني دين ميت كيدل مريي ما دجيرك سيديس كو إلالينيسو سيديس كو كايدينيسو اونا اسبدلينين وانا واح إلا هاد اللوغان لأيهي ما داد أي أذيك سدين سيجيرك هوينيدان كو منان كان سنكور لمتي سيديس او هادو هير كالاقوي سيديد اللابي كارو وحال حرالا أذك ما داد أي أذيك سدين سي لو كايديو جيرك هوينيدان موقال كيني مانتين تانا يوكو إجيهي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.